madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socday beesha caalamka uu hoggaaminayo safiirka midowga Yurub ambassador Nicolas Barilenga Martinez waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Soomaaliland xalinta khilaafaadka guddida doorashooyinka qaranka iyo taageerida uu beesha caalamku ka geysto horumarka arrimaha bulshada ee Soomaaliland doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoontada dhaqaale ee ay ku taageeraan dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ugu dambeyntii madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay waftigan inay xukuumadda ka go'an tahay qabsoomidda doorashooyinka marka ay asxaabta qaranku isla meel dhigaan suurtagalnimada doorashooyinka farsamo ahaan iyo sharci ahaanba sidoo kalena madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu sheegay inay gogoshii u fidiyeen labada xisbi mucaarad ay weli halkii taalo madaxweynaha waxa kulankani ku ehelinayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland mudane Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici shir guddoonka golaha guurtida iyo wakiilada iyo ku-xigeenadooda mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo Baashe Maxamed Faarax Axmed Yaasiin Sheekh Cali Aanyaanle iyo sidoo kale Siciid Jaamac Cali wasiirka horumarinta maaliyadda Soomaaliland Dr Sacad Cali Shire wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Liibaan Yuusuf Cismaan la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha la taliyaha madaxweynaha arrimaha doorashooyinka mudane Cabdillaahi Maxamed Daahir Cukuse dhinaca kale wafdiga safiirka midowga Yurub ambassador Nicolas Barilenga Martinez waxa ku wehelinayay safiirka Talyaaniga ambassador Alberto Ficci safiirka Jarmalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka kala socday dalalka Netherlands, Finland, Poland, Australia, Egypt iyo Denmark. Waa Axmed Daahir Nuux nasabka telefishinka caalamiga Star Hargeysa.